wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdiboos ayaa munaasabad soo dhaweeyay magaalada Ciirgaab uu qabtay mas'uuliyiin ee taageeray xisbiga mucaaradka ee wadani ka soo digarogtay kuwaas oo si rasmi ah u soo beereeyay xisbi xaakimka talada dalka haye ee kulmiyeen waxaana xubnaha xisbiga wadani ka soo baxay ku sababayeen kadib markii kulan ballaaran ay wada yeesheen wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland taasina aakhirkii sababtay in xubnahaasi ku biiraan xisbiga kulmiyeen waxaana ugu horeen ba halkaasii ka hadlay taageerayaasha iyo mas'uuliyiinta xisbiga wadani ka soo digarogtay inaanu xisbiga wadani mucaaradka ahaa ka soo digarogay markii uu noo yimi wasiirka biyuhu mudane Xuseen Cabdiboos Cartan annagu cid ka soo horreysay oo kale ma arkin waanu raacnay waanu taageeray codkana waanu siinaynaa wasiirku inuu u qalabo iskada ku celin hadda loogu celiyo waxaa keenay inaanu ka soo wareegno xisbigii loo oran jiray wadani waxay ahayd xisbiga kulmiyihii cilaan la joogay ciidii kama joogin ka horreysa ciidii xogogaala sida wasiirka iyaga oo caawana la fadhiyay Xuseen Cabdiboos Cartan markii aanu warka xaqiiqadiisii ogaanay waanu wasiirkiisa horeysanay waxaanu ogaanay in masiirka ummadu weli ku hadsan yahay xisbiga kulmiyihii aan ciyaarna looga guuri karin sidaas aanu uga soo wareegno xisbigii wadani loo oran jiray kulmiyaha ha guuleysto kulmiyaha ha guuleysto xisbiga mucaaradka wadani hadda waxaan ku soo wareegay xisbiga kulmiyihii anagu Xuseen Cabdiboos wax ka horeeya oo cadaalad maamulaya maanu arag wasiir ka soo horreeyay iyo madax kale oo ka soo horreysay maanu arag waxaanu raacsanahay xusbiga kulmiyihii Soomaaliland cid kastaaba ha ahaatee muxaafid iyo mucaarad inay u mahadniqi doonto wasiirka Xuseen Cabdi anigu waxaan ka mid ahay xubnihii ka soo wareegay xusbiga wadani caawana halkan waxaan ka cadaynayna haddaanu ahayn guurtidii dadka u talinaysay maalinta horena waxa u sheegtay inaanu ka soo wareegnay kuna soo celinay dadka xusbiga kulmiyihii taasoo ay sababtay Xuseen Cabdiboos wasiirka iyaga sharax waxaanu leenahay waad guulaysanaysaa oo iyada waa guulaysanaysaa insha allahu innagana waxa inoo dhexa oo inoo ballana codka iyaga iyo karaamada iyada iyo wasiirka iyaga hadba sidii aad u gasho waa inoo ballana waxa weeye codka iyaga iyo ciidanka iyaga iyo waxa iyaga oo dhan waxaanu siinaynaa xisbiga kulmiyihii xisbiga insha allahu biidmi illahi kariim waa guulaysanaya waxaanu ka rabnaa xisbiga kaliya oo dooranaynaa maanta waa wasiirkayaga wasiirka Xuseen Cabdiboos waxay ila tahay waa og yahay waxaa loo egmaday waxa dadku uga hadhi waayo uu og yahay qiima lagu og yahay baa looga hadhi waayo dadka hadda soo wareegay iscasilay ee ku soo biiray xisbiga kulmiye soo biiray ee wadani ka soo wareegay waxaan idin cadaynayaa inay yihiin inay taageersan yihiin kulmiye oo codkooda ay la barbar taagan yihiin yahooda anigu waxaan ka mid ahaa guddigii kaambeynka ee heer qaran ee loo soo magacaabay gobolka weliba gaar ahaan koonfurta sanaag dhowr goor baa waxaa laga dhawaaday wasiirka ciidanka ba soo horreeyay waa qirayaan ciidanka soo horreeyay waxaa mideeyay maanta oo reerka isu keenay koonfurta sanaag waa wasiirka Xuseen Cabdiboos abtiyagay waxa weeyaan gacantii guusha anahay muuse biixi ku guuleysto idna aynu xisbigan aynu marti uga noqono waxaad idinku qabsataan iyo waxaad goosataan ayaa idinkana laydinkula dhaqmayaa sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray maayor ku-xigeenka degmada Ciirgaab Saalax Ismaaciil Abaase guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga kulmiyeed iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan guddiga kaambeynka xisbiga kulmiyeed waa wasiir ku suntan waxqabad waa wasiir dadka isku wada waa wasiir ee mandaqada iyo gobolka Sanaag oo dhan maay u baahan yihiin iyo dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan rajaynayna kuna haweenaay inuu soo noqdo codkeenu inuu laba noqdo lama filayna inuu mid noqdo laynaga filayay awalna kulmiye inuu ahayn maanta rawaatii inuu wasiirro badan ba u yeelanay kiin gobol sanaag ahaan wasiirka biyaha inaad isbarbar taagtaan intaa kadib xubnaha soo diga rogtay ee ku soo biiray xisbiga kulmiye waxaan leeyahay aad iyo aad dhamaatay soo nuga sii dhawaano waxaynu u baahannahay inaynu albaab kasta inagu cod baynu doonaynaa madaxweynahaynu doonaynaa inuu soo saaro xisbigaynu doonaynaa inuu soo saaro ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdiboos oo soo dhaweeyay taageerayaasha cusub ee ku soo biiray xisbiga kulmiye xubnaha ka soo wareegay xisbiga wadani oo xilliga la joogo gartay inay wada qaldan marayeen runta dadaa ka yara qaldantay wadadu waa yara qaldantaa laakiin way saxay waxaan leeyahay aad baan idinka mahadcelinaya ciyaalaha ay dadkaasi ii sheegeen waxaa ka mid ah ugu weyn waxay u baahnaayeen leadership cid ku tusa cid wada hawshooda hagta u sheegta in meesha cid ugu jirto waaba shakiyara waxay sidaa malaa wasiirkii soo noqon maayo waa ka baxay runtii markaan isla eegnay oo aan u imi waxay garteen inay kulmiye uu yahay waxqabadka xisbigii waxqabadka codsanaya qolada laascaanood ku hadhay wasiirkii arrimaha gudaha faratoon waayan dadka laga abaal dhicin aad baan uga xumahay dadka isbiirad kale niyadooda ee wad xisbi kale ku jiray haddii ay soo wareegaan waa in la dhiirigeliyo motivation loo sameeyaa oo dadkii laga warhaya waxaynoo ballanaa insha allah in doorashada waynu helaynaa maalinta codka inaynu inaga qaldamin oo aad hubsataan meesha waxaynoogu leenahay meesha dhexe laydka dhexe baynu leenahay inagu
برخد محمود جدي بولشة تيفي مقالة عرقابو.